qaala hadii khalad yimaado la saxay qabtinayo afuu xaalayay sidii dadka ay dhinac ay ku fadhiistaan oo sawt ay ku fadhiistaan iyo leeyihiin marka xafaha qaar waxaa laga saxay oo dadka khubaraha ah markii aan keenno noogu horreeyay afafka qoraalkooda xafo markii la sameynayay madax dhulka loo dhigay qaar garabka loo dhigay marka waxaa la rabaa inay salka ku fadhido xarfa inuu salkiisa ku fadhiyo waxaa la yidhi farf wax lagu maray dad inay noqoto yani tijaabadaas ka baxda waan ayan ku jirin xafo baraf kale loo yaqaan oo aan anugu maaragtay markii farta la qoro inaysan noqon xarfo la kale laleeyahay ogyahay xarfkan hebraana laleeyahay inaysan noqon oo waa magu aan raadinayna markaas wax anagu aan sharaf yani ku yeelan waa inaysan wax dhibaataa dadka akhrisanaya ayaan kala kulmay todoba iyo tobankaasaa maaragtay lasii sheegay markaasaa la yidhi wixii farhaya ha loo keenaa farihilku waana loo keenay aa masiiu ahay laakiin markii la maqlay yaa farhaya la yidhi ayaa nin walba inta qalan qaaday iyo warqad ayuu xuruuf soo sameeyay asaga erowar jiray waa maaragtay yaraayeen dalada ushiida baa koobta ah nimaa xuruufti kulligeed sidaas kusoo dhalay marka kor ujeedshay marna hoos marna waa dambay marba warqad wada baakoora ayuu noo keenay waxaa ka sii daray haddana edabkii af soomaali lahay ma dagooli oo waxaa ka dhinnay dowr xaraf dowrxoodaa ka dhinnay dowr xood oon xafalahayn soomaali waa nin jecel tahay faraxa la keena markii la yidhi ayaa qof walba dadaalkiisa muujiyey ugu dambayskii waxaa la keenay faro badan oo xuruuf soomaali cusuba faro carabiga in wax lagu qoro lagu talinayo qaarna carabiga laftiisii inta calaamooyin kusi kala sameeyey keenay qaarna laatiinka in lagu qoro ay ku talinayaan xarfahana nambasi usoo talshay oo saas loo qaatay yiri gudigu marka wixii aan codad ka daboolin oo far ah waa ka tegay laakiin diiwaanka waa lagu qoray si taariikh ahaan waxaas loo arko oo loo ogaado carabigii iyo laatiinkii dadku ku talinayeena waxaa la yidhi halake mid faraha laga dhigo ilaa wax la alifaya maahana waa wax lagu talinaya laatiinkii waa la madeeyey oo waa har meelaa laga dhigay guddiga maaragtay habeeyey
carabigina asagoo dhanba a soomaaliga ku qormuhay maxaa yeelay asoomaaliga wuxuu leeyahay labaatan bool uu leeyahay shaqab labaatan bool uu leeyahay shaqab labaatanki laftoodi tobanna waa gudu waa ogolaaday tobanna waa laga keli labaatanku waa shaqal dheer iyo shaqal fudud waa meel shaqal culus iyo shaqal fudud waa jira shaqal culus iyo shaqal sida cad cad hilba cad iyo cad oo ah hilibka cad cad iyo cad duul iyo duul duul waa dagaalkii oo hadda aan soo maro duulna waa marka aad wadamada duuleyso ama waa habaa oo waxaa wey duul haku dul afku marka shaqaladaas fuus iyo shaqaladaas fuudna waa leeyahay laakiin waxaa leeyahay halugu hantiyo akris iyo qoraalka halugu hantiyo yaan laga dhigin wax dadka lagu mashaqeeyo shaqalka dheer iyo shaqalka fudud maaragtay tobankan hadda kuwa la sameeyey shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer kaliya maaragta laga soo qaada xaajada fudayd iyo qadayd waa laga dhigin markii gudigu intaa sameeyey daraasadna laysla sameeyey waxaa haddana markaa farihii ala qiimeeyey qiimihii dhowrka waa laga fidiyey gudigu marka waxaa usoo baxay laba farood labo inay qaataan inta kalena oo wax mid walba dayeelihii fartamo ayaa lagu heelay mid waxay ahayd ruufta laatiinkee gudu isu geeyey oo habeeyey oo maaragtay waafajiyey codad oo dadkii ra'yiga soo jeediyey nin walba waxbaa ka barnaaye la mideeyey oo laga soo saaray hal far kaliya oo xuruuftan laatiinka ah waa meel farihi kale waxaa keenad qof kala sheego anigu aan sheegin tii anigu aan sameeyey ayaa la yidhi farta labaadna waa yidhi inta kalena waa laga dhigi yani hadalka waxaan rabaa inaan soo yeelayo meesha xajidu ku dhamaatay inay sheego todobaatan iyo saddex bayt rabood ah ayaa la diray la diyaashay maalintii aan go-aan kaas gaarnay usbuuci gudihiis warkii dadka waa galay dadaa faafinaya mudaaharaad ayaa culimadii waaweyeed ayagoo hogaaminayaa magaalada mudaaharaad oo laleeyahay laatiin ladiin laakiin laatiinka lagu mudaaharaadaya ruufta laatiinka laadiin waa laleeyahay annaguna waa doodugnay waxaa la yidhi xaraf muslima iyo xaraf gaala ma jiraane waxaa gaalo waa dadkii